halka kan aanu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Soomaaliland ka soo jeeda madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo sanataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdillaahi dhammaantay waxaanu halkan u nimi inaanu u sheegno u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo danayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waaya oo nala kulantay oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaan isugu imanaynay waxaan noo imanayay guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed waxaan noo imanayay labada mas-uuliyiin ee siyaasiinta ahee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdillaahi waxaanu isla feynaa la isgarin jiray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso maalmahan beryahan dambe waxa dhacday awoodihii oo dhan waxa la wixii aanu gudbinay beel ahaan u gudbinay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu bedelay waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye xafiiskii Filla Soomaaliya oo la sugayay hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayay inay noqoto meel foojiriga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa guddidii commissionka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu ka haystay wuxuu la tagay xafiiskiisa wax alla wax ay ka og yihiin kuraasta hadda dheggan ee uu soo dhejiyey odayaasha dhaqankuna waxba kama oga beelihii wax kama oga siyaasiyiintii waqooyiga ku mataliyeena wax alla waxay ka og yihiin ma jirto guddidii doorashooyinka heer maamul goboleedna waxba kama ogo marka laga reebo inanka guddoomiyaha waxaan leenahay aanu caddaynaynaa cid walba doorashadii inaanu faraa kala baxnay inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaraha waxa ku gedaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn inaanu qaab hanaan dowladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn afar ardaaga reerkiisa ah cunsur afka lagama dhowro in habar gidira ayaa ku xeeran cid walba waan uga ergoonnay odayaasha dhaqanka beesha markaanu arki weynay dowlad lala hadlo oo majay iyo madaxle oo lala hadlo markaanu arki weynay beeshiisii baan loo ergoonnay waanu ka weynay wax erga qaabila waxna ka qabta arrinka laba bilood baanu cabasho qarsanaynay waayeelnimo ku wadnay wax walba xeerinaynay way dhici weyday salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas soo farageliyaan ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey qaab dowladeed u shaqeynaya lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka waa mid khalkhal gelinaya waxaan leenahay gacantaha laga qabto international community-guna soo farageliso arrinka haddaan nahay anagu dadkii arrinka ay khuseysana doorashadii halkaasaanu ku joojinay waxaa halkaa ka soo baxa uu walaaqanayaana waa xaaraan weeye mana aqbalayno mana qaadanayno aad iyo aad baa u mahadsantahay. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.